dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in ay sii korortay tirada dadka u geeriyooday cudurka shoonbiyoodka oo ka jira deegaanka ka tirsan Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa ka warramay xaaladahaasi daran ee dhinaca caafimaadka, waxaana uu baaq u jeediyey hay-adaha dowladda federaalka iyo kuwa caalamiga ah inay ka gacan siiyaan sidii dadkaasi gurmad dhinaca caafimaadka loogu fidin lahaa. Runtii dhibaatada ugu weyn oo dadka u baabeen waxay tahay ma laha clinic, ma laha meelo dadku lagu daaweeyo, ma laha meeshay soo tiigsan jireen waa degmada Baydhabo. Annagu dadaalka aan sameynay waxaa ka mid a hadda in waxaan qabnaa ambalaasyo, wax alla wixii ambalaas ahaa iyo wax alla wixii dhaqaaqi karo baabuur yar ahaa oo dadka aan u diri karno waan u dirnay. Ilaa shalay ilaa maantana waxaa lagu mashquulsanaa sidii isbitaalada magaalada Baydhabo loo soo gaarsiin lahaa. Qaarkood dhaxday ku dhinteen, qaarkoodna waxaad moodaysay inay micnaha ay soo gaareen isbitaalka, isbitaalka ay ku dhex dhinteen. Qaarkoodna micnaha muxuu ahaa alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay waa badbaadiyo daawadiya u socoto. Marka xaaladdu xaalad sahlan ma aha, xaalad la fududaysan karana ma aha, xaalad annaga faraheenna ka baxday way haddaan nahay. Kaga duwan tahay micnaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo dhacayaan dadka. Micnaha daqiiqad kasta waxaa naloo soo sheegayaa laba qof, afar qof, shan qof, lix qof, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof. Waad qiyaasi kartaa marka inaysan arrintu ahayn shoonbiyoodkii caadiga ahaa iyo arrimihii aan arki jirnay inaysan ahayn, waad qiyaasi kartaa. Taasaa naga keentay hore ayaan dhawaaqan u jeedinay, maanta inaan shirkan qaban waxaa nagu qasbay sida xawliga ay u socoto ee shoonbiyoodkan u socdo ayaa nagu qasbay micnaha, oo Koonfur Galbeed oo dhan ka siman, gaar ahaan degmadan la yiraahdo marka degmadan la yiraahdo waxaan rabaa Baydhabo iyo tuulooyin ku dhow. Qasax dheer calaamadiyaa ka muuqdo ma aysan lahayn, muxuu ah buuraha kaba saas oo kale, bardaale saas oo kale, xudur wataan sheegay, buudhuxulle meesha aad baa loogu baaba'ay, ceel birdi saas oo kale, qoryoole ilaa iyo micnaha meel kastoo ka mid ah astaamiyaha ka muuqata, maadaama bisha ay tahay Maarso, qoraxda ay sii kulaanayso, meelihii kale waa lagu dadaalay inta tabarteenna ah, biyo dhaamin ha noqoto, daawo ha noqoto. Laakiin waxaad moodaa had inay baahidii nahaysay baahi ka badan aan ka codsanayna dowladda federaalka ah iyo guddiga gargaarka abaaraha heer federaal iyo hay-adaha caalamka idilba iyo kuwa ka shaqeeya maamulkan Koonfur Galbeed gudihiisa.